war waxaad ka qaylinaysaan madaxweynaha guriga loo dhiso. Madaxweynaha waxaa laga ballanqaaday in qasri loo dhiso, helikobter oo gobollada ku aado loo gado, diyaarad kale oo private jet oo caalamka uu ku wareego waddamada caalamka ku aado loo gado ayaa ballan laga qaaday. Qaylida badan laska dhaafo, xaasidnimaha laska dhaafo, iyo masiirka laska dhaafo. Sidoo kale madaxweynaha loogu daro saddex gabdhood oo kale, afarta diinta Islaamka banaysa loo buuxiyo. Intaan ognahay ama madaxweynahan ku aragnay halxaas ayuu leeyahay hooyo Saynab, hooyada ummadda Soomaaliyeed, ayadana ha naga raalli ahaato. Ololahan waa olole shacab, ma ahan waxa madaxweyne farmaajo doortay ama rabitaankiisa ma ahan. Annaga ayaa u garannay hooyo Saynabna waxaan leenahay naga raalli ahaaw. Xaas kale hadduu leeyahay madaxweynahan, waxaan leenahay marwooyinka madaxweynaha naga raalli ahaada. Ha loo buuxiyo madaxweynaha afarta diinta Islaamka u banaysay ninka muslimka ah. intaasi kadib gabdhaha la siin doono madaxweynaha ha noqdaan gabdhaha ugu sarreeyo maanta ka dhex muuqda bulshada Soomaaliyeed, sidoo kale ha noqdaan gabdha bikra ah. Waxaan rajaynaynaa labada maalmood soo socoto gabdha oran doono diyaar ayaan u ahaa madaxweyne farmaajo inaan ka qayb qaato ama naftayda aan u hibeeyo ololaha mahadsanid madaxweyne.